madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in waqti dhow uu gaari doono magaalada Kismaayo caasimadda dowlad goboleedka ee Jubbaland halkaas oo la sheegay inuu shir kula qaadan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe shirkaas oo ah sidii ay isugu soo dhawaan lahaayeen ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo dhowr maalmo ka hor uu sheegay inuu wada hadal uu la biloobay dowladaha Puntland iyo Jubbaland kuwaas oo la sheegay inuu xiriirkooda meel fiican u maray ee xilliga uu sheegay imikase waxaa la sheegay in wajiga wada hadalkii imida koowaad la isku fahmay isla markaana wada hadalka uu soo gudbay wajiga labaad taas oo ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland isku yimaadaan balse arinta la isku fahmay ayaa halka la iskugu imaan doono inay noqonayso magaalada Kismaayo caasimadda dowlad goboleedka ee Jubbaland Axmed Madoobe waxaa la sheegaa inuu ku qanci waayay inuu imaado magaalada Muqdisho maadaama uu arkay in maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsan tahay dambiile inuu yahay hadii Muqdisho yimaado ay dhici doonto in la qabto isla markaana si rasmi ah loo maxkamadeeyo taa bedelkeeda Axmed Madoobe shuruud adag ayuu hordhigay wada hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud taas oo ahayd in hadii madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in laga gudbo wada hadalka qaybtiisa koowaad isla markaana loo gudbo wada hadalkiisa qaybta labaad madaxweynaha Soomaaliyana ay qasab tahay in isaga iyo hal kulan oo wada yeeshaan hal meel iskugu yimaadaan in madaxweynaha Soomaaliya uu imaado kaliya magaalada Kismaayo halkaasi ay ku shiraan isla markaana madaxtooyada Jubbaland Axmed Madoobe oo ku kalsoon yahay ciidamadiisa iyo hooygiisa in lagu shiro taana ay tahay amaan iyo badqab madaxweynaha Soomaaliyana halkaasi amaankiisa ay ku sugnaan doonto maadaama uu yahay madaxweynaha dalkooda soo dhawaada daawadayaal halkani waa RNN Somali TV marka hore intaan ugu gudagalin faahfaahinta warka hadaan ugu cusubtiin subscribe dhaha channelka ee like noo saara mar kale soo dhawaada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la sheegay in wada hadalkooda uu soo gudbay qaybtii labaad taas oo la qorsheenayo mar kale inay dhacdo wada hadalka qaybtiisa labaadna uu ku dhici doono magaalada Kismaayo caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland halkaas oo la sheegay sidoo kalena ila xog dhawaala villa Soomaaliya markii ugu dambeeyay ay xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha nagu soo aadan uu gaari doono magaalada Kismaayo halkaas oo kulan rasmi ah kula qaadan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam dowladda Soomaaliya waxay ka tanaasushay fikirkeeda inay soo dhiso Jubbaland cusub taas oo caasimad u noqon doonto gobolka Galbeed sidoo kalena ay hogaamin doonaan beesha Mareexaan balse ugu dambeeyay waxaa la isku waafaqay in wadaheshiis rasmi ah la gaaro dowladda federaalka Soomaaliya dib ay ula laabato Jubbaland cusub Axmed Madoobena uu sii ahaan doono 5 sano ee soo socota ee madaxweynaha Jubbaland sidoo kalena heshiis rasmi ah wada gaari doonaan wada shaqeynta dib u soo laaban doonto maadaama madaxweynaha Soomaaliya doorasho gali doono 2026 oo u baahan yahay inuu kasbado codka reer Jubbaland wada hadallada u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam ayaa galay marxalad xasaasiya iyadoo sidoo kale magaalada Kismaayo loo aseeyay inay noqoto goobta kulan la filayo inuu dhaco sida lagu sheegay sidoo kalena lagu ogaaday madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarinaysa safar uu madaxweynaha Soomaaliya ku tagi doono magaaladaasi si loo soo afjaro khilaaf muddo dheer soo jiray wada hadallada waxaa markii hore soo jeedisay villa Soomaaliya iyadoo dalalka deriska loo maray dalabka in labada dhinac la isku keeno Imaaraadka Carabta ayaa si gaar ah ugu lug yeeshay gogol xaarka kadib safaro oo saraakiishoodii ay ku yimaadeen Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa fulisay talooyin Imaaraadku ka yimid sidoo kale inay mowqifkeeda golaha ammaanka kaga hortimaado Iiraan iyo inay taageerto qaraaro ay dalbanayeen oo la xiriira Suudaan taas oo bedelkeedana ay xal la keeni karaan xiriirka xumaaday ee dowladda iyo Axmed Madoobe iyo Saciid Dani dadaaladaasi waxay horseedeen isfaham cusub ee qodobada lagu heshiiyay waxaa kamid ah in xiriirka caadi ah loo soo celiyo safarada magaalooyinka dib loo furo lana qaado xanibaadaha saarnaa mashaariicda si kastaba muranka ugu weyn weli waa mustaqbalka Axmed Madoobe madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaar u ah inuu aqbalo sii joogitaankiisa balse wuxuu ku adkeysanayaa in laga noqdo doorashadii muranka dhalisay Oktoobar 2024 biiska waxaa saaran laba ikhtiyaar muddo kordhin oo ku meel gaar ah oo 2 sano ah ama inuu sii joogo xukunka doorasho la'aan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku doodaya
in arrimaha Jubbaland ay iyagu sidoo kale go-aan ka leeyihiin islamarkaana dowladda ay qaadato mas-uuliyadda qaladaadkii hore oo ay ku jiraan ee dagaalkii Ras Kamboni. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markii hore qorsheeyay inuu Kismaayo tago 15 bishan, balse Axmed Madoobe ayaa ka cudur daartay socdaalka. Waxaa hadda la qorsheeyay dhamaadka bishii haddii aanay sidoo kale wax isbedelin, iyadoo magaalada Kismaayo isku diyaarinayso qaabilada mucaaradka oo iyaguna doonaya inay halkaasi taageero siyaasadeed ka helaan. Si kastaba, mucaaradka ayaa weli haysan ogolaansho ay ku tagaan magaalada Kismaayo, waxaana ku horgudban codsi uu halkaasi u dirsaday madaxweyne xasan sheekh oo ah inaan la ogolaan inay tagaan Kismaayo ayaa sidaas ku noqotay goobta loolanka siyaasadeed Soomaaliya, iyadoo dowladda iyo mucaaradkuba ay si isku mid ah u arkaan taageerada Axmed Madoobe inay tahay guul siyaasadeed oo hordhaca. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud qorshooda wuxuu yahay in Kismaayo gebi ahaanba mucaaradka cagtooda aanan dhigin, halkaasina ay gaaraan. Ujeedada ugu weynna ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud isagoo halkaasi gaadho marka hore, sidoo kalena uu helo codka Jubbaland, maadaama codka Jubbaland madaxweynaha Soomaaliya uu arko mid muhiim ah. Haddii Jubbaland codkeeda uu helo, sidoo kale waxay u fududaanaysaa wadahadalka uu kula jiro dowladda Puntland inay soo gabagaboobaan, maadaama dhinac ka mid ah uu la heshiiyey, halka Puntland iyaduna sidoo kale u socdo madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud wadahadal, balse hadda miiska u saaran tahay Jubbaland. Heshiiska Jubbalandna madaxweynaha Soomaaliya kadib markii la gaadho heshiis rasmi ah oo halkaasina Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha sharciga ee maamul goboleedkaasi ee Jubbaland hogaamin doono, sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay usii gudubto Puntland si xal waara looga gaaro xasilinta arrimaha taagan ee caqabadaha ku ah u dhaxaysa dowladaha Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu mar kale dirayaa fariin cad, taas oo ah in magaalada Kismaayo aysan gaarin mucaaradka, maadaama madaxweyne Shariif iyo kooxda samata bixintaba ay horey fariimo u dirsadeen codsiya inay gaadhaan weli magaalada Kismaayo, balse maamulka hogaamiyo Axmed Islaam ayaa weli jawaab ka soo bixinin fariinta ay ka timid mucaaradka, taas oo ah in mucaaradka halkaasi ay gaadhaan islamarkaana ay ka bilaabaan loolan siyaasadeed adag, taasoo ay ku doonayaan inay helaan marka hore codka reer Jubbaland, kadibna usoo gudbaan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina dowladda magaalada Muqdisho ay kula loolamaan islamarkaana kaga adkaadaan doorashada soo socota 2026. halka madaxweyne xasan sheekh maxamuud kadib markii cadaadiska kaga yimid dhinacyada dalalka ay ka mid tahay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Mareykanka cadaadis ay ku saareen, kadibna uu doonayay in doorashadii Mareykankana dib ugu laabto doorasho qof iyo cod ah, ay sidoo kalena looga laabto teendhada Afisyoone. mar kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku qasbanaaday inuu doonto xiriirka Jubbaland, balse waxa uu maray dhinaca Imaaraadka iyo Mareykanka ayaa ka faa'iideystay, iyagoo u sheegay in haddii intaas uu doonayo cunaqabateynta uu qayb ay ka noqoto madaxweynaha oo la saarayo dalka Iiraan. madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud wadahadalada oo kula jiro Jubbaland wuxuu ka codsaday si heshiis rasmi ah loo gaaro inuu saxiixo sidii cadaadis adag loo saari lahaa Iiraan, islamarkaana ugu badashtay arrintaasi. Imika waxay sheegeen in dowladaha ay ka mid tahay Imaaraadka ay garab adag ku siin doonaan madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud sidii mar kale miiska wadahadalka isugu yimaadeen, ama sidoo kale Jubbaland ay u noqon lahayd qayb taageersan madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud sida maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba.